xubnaha baarlamaanka ee socdaalka ku jooga gobolka Gedo ayaa gaaray degmada Looqo waxayna halkaas kulamo kula qaateen maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha Maxamed Qani Kuuso xilibanada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo qiimeyn iyo kormeer ba ku imaaday gobolka Gedo ayaa socdaalkoodii ugu horeeyay ka bilaabay degmada Dool oo Soomaaliya iyagoo ama baxay degmada Luuq ee gobolka Gedo xilibanadan iyo wafdigan ballaaran ayaa safar ulka ku maray inta u dhaxeysa labadan degmo oo masaafo isku jiro 70 kilometir waxaana xilibanada weelinayay maamulka degmada Dool oo Soomaaliya taliyaha booliska gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaana markii aan ku soo dhawaanay degmada Luuq ee gobolka Gedo dad badan ay noo hormadeen dibadda magaalada kuwaas oo luxayay calanka Soomaaliya iyo waliba caleemo qoyan intaas kadib ayay xilibanada iyo wafdigaani kulan ballaaran la qaateen qaybaha bulshada ee degmada Luuq waxaana kulankaasi uu ka dhacay barxadda weyn ee saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo soo dhawayntaasi xamaasad leh kadib ayay xilibanada khudbad u jeediyeen bulshada degmada iyagoona sheegay inay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan xaaladda nololeed amni iyo waliba xaaladda deegaanka si ay wax badan uga ogaadaan masuuliyiinta sharafta leh ee magaalada iyo masuuliyiinta heer degmo iyo heer gobolba dadweynaha iyo dowladda sida goobaha sharafta badan oo u baahan garanka Soomaaliyeed ee aragnaa marka xildhibaanadooda qabsanayo xildhibaanada dhowr xildhibaan baa la hadlaysa xildhibaanada markay warbixintoodii sheegaan iyo socdaalkooda iyo safarkooda waad garan kartaan sideed xildhibaan meel ay isu raacdeen in ay tahay arrin culus inay tahay waxay muujinaysaa laba calaamadood midda koowaad waxay fariin aad diraysaa degmada Luuq inay tahay degmo nabadgelyo ah oo nabadgelyadeedu sugan tahay oo dawladdu ka howlgeli karto oo xildhibaanadu ku shaqayn karaan oo madaxda kale oo qaranku imaan karto waana ku baaqaynaa madaxda kale oo qarankuna inay yimaadaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale oo dhan waxaan u xaqiijinaynaa Luuq Doolow iyo gobolka Gedo waa nabad imaada waxaan ka soconaa amadaha mas-uulka ah dhammaan dowladda laakiin dhinaca sharci dejinta dhammaan macluumaadka iyo baahiyada halkan aan kula kulanno ayaa waxaan geyn doonaa ama aan la wadaagi doonaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ama xukuumadda ama cid kasta oo kusaysa si aan ugu horgeyno rabitaankeena iyo dowlad jacaylkan ka muuqda iyo baahiyooyinka halkaana nooga sheegtaan ayay tahay ujeedadanada ugu weyn xagga biyaha isxilqaanka naga aan ceelasha annagu dhoobada kala baxnimaya biyo internationala oo laga shaqeeyey oo horumar leh ma haysano waxaan anagu ulsi kartabanay moogiye inaad nala aragtaan baa idinka codsanayna xagga korontada magaaladu waa mugdi waad aragteen habeenkii waa mugdi wiilal shannada xoogaa isku xidhxidhay wayna kaafin laadahay taada aad uma dhaafto inaad nala aragtaan baa idinka codsanayna xabsi ma lihin ruuxi dembi magaalada ka gala meel lagu xidha ma laha meel dhisan ma laha dhulki ugu wada jinay waad aragtaan inaad nala aragtaan baa idinka codsanayna waxa aan idinka codsanayna wax hal meela la isku keeni kara ma aha annaga dowlad xamar un baan ku maqalnaa hadda hadday sida hore ahaan doonta nimay afkaha naga daalinaya macasalaam odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin haweenka iyo waliba dhalinyarada ayaa dhammaantood si weyn ugu soo dhaweeyey islamarkaasina khudbadooda ku sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaanshaha xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ugu dambeyna xubnaha baarlamaanka ayaa socdaal ku soo maray goobaha waxbarashada xarumaha caafimaadka iyo waliba goobaha danta guud ee gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayagoo u kurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka waxaan ugu dambeyntii xubnahan ay sheegeen in ay waxyaabaha ay kala kulmaan halkani oo gudbin doonaan dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed qani xuseen kusow tv-ga caalamiga